madaxweynihii hore ee somaliland daahir riyaal kaahi iyo marwadiisaba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay welcome back, kusoo dhawaada gurigiini. Anugda runta ka warwarego waa garanaysaa, haddii madaxweynihii hore noo yimidna kol laba erina ha noqotee inaynu xaaladda dalka ka jirta, inkastuu isboog yahay, haddana wax uga iftiimino waa loo baahan yahay. Waxaan isidhi murtiye oo af Soomaali, bal hadda waxaad xaaladda ku tilmaami karto ku raadi. Kolkan waayey meel soko af carabigii baan ka helay. Laba maahmaahood baan helo af carabiyahoo, mid waan uga turay oo waan digay oo waan ka daayay. Waa tii yaman tii berbere iyo hargeysay nala joogi jirtay ku maamayn jirtay oo waa ka rag oo ka daayay. Tii asalka ah inay carabtee fogeyd baan uga doono. Waxay tidhaahdaa idaa kaana rabbu lbeyti bidafsi daariya fashiimatu ahlu lbeyti tarqus. Halkaan maraynaa daahir oo waa halkaa maamaadu waxay odhanaysaa haddii adiga reerka u weyn dafka tumo inta kale guriga joogtaana way ciyaartaayo tuwiis iyo dhaanishkay ku dhufataa. Odagii markuu kabanka tumo ee aanu ciyaarta bilowno ayaan isdhahnaa dee halkii wixii idin ku jiraa maxamed xaaji ibraahim ciyaayahay aad naxariistay baryaha qaar idin ku jiray, saleebaanna wuxuu idin ku jiraa halkii baryaha qaar uu sheekh ibraahim iyo xaaji cabdi iyo idin ku jireen. Marka xaaladdu qasanto intay ugu galaan madaxtooyada waa joog odhan jireen, maanta joog ma jirto. Marka uu kabanka tumo ayuu saksafoonta leekaca qaataa saleeba, dee waxa noo furan oo kale ma jiraanna waan ciyaarnaa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.